shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalka oo runtii lagu qiyaaso tiro 4 milyan gaaraysa oo isticmaala gaadiidka noocyadooda kala duwan. Waxaa meeshaan yaala marka oo culayska iyo ciriiriga keenaya wadooyinkii 30 sano ka hor dowladdii ka talinaysay waddanka Soomaaliya. Wadooyinku waa wadooyinkii waxba isma bedelin, laakiin populationkii xilligaa jiray iyo midka hadda jira yacni wuxuu kordhaa la dhihi karaa 180%. Gaadiidkiina wuxuu noqday oo dhici karta in qofkiiba uu leeyahay maanta 5 baabuur 6 baabuur. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska keenay mootooyinka loo yaqaana mooto bajaajta oo magaaladan ka shaqeysa, tiradoodu waxay gaaraysaa 60,000 oo mooto bajaaj, balaas 14,000 oo mooto faycon loo yaqaan mooto laba lugaadley, iyo gaadiidka xamuulka oo dekedii aad u yar iyo iyagoo isticmaala 1 waddo lagu daray. Runtii dadka gaadiidka isticmaalaya oo wacyigood aad u hooseeyay. Waxaa kaloo ciriiriga iyo culayska iyo dhibka iyo shirarka iyo mashaakilaadka keenaya waxaa qayb ka ah yacni dadkeenna adduunyada horumartay shucuubtooda galaas 1 ilaa jaamacad inta ka dhexaysa yacni manhajyada waxaa ku jira in la baro dadka shuruucda dalkooda uu ku dhisan yahay noocyadiisa kala duwan. Marka wuxuu soo baxayaa qofku asagoo dhinac kasta ka dhisan oo marka uu adduunyadan inuu shaqo iyo horumar uu ka sameeyo uu rabo, asagoo yaqaana meesha uu aadayo, waxa uu ka leexanayo iyo waxa uu samaynayo, ayuu ardaygu jaamacadda ka qalin jabinaya. Nasiib darra annagu ma haysanno taas. Dadkiina haddii aan annagu la hadalnay oo idaacadaha kala hadalnay oo telefishinka qaranka fadhiisanay oo saraakiisheedu ay fadhiisteen oo wacyigelinay oo wax kasta samaynay, dadkii cid hakanaysaa ma jirta. Dhallinyarada mootooyinka ayaa runtii ugu daran. Markay dhinaca ka fiiriso 60,000 oo mooto lagu dhuftay 60 darawal oo wada, 60,000 oo dhallinyaraa oo wiilka ugu yar laga yaabo inuu qoys 6 qof ka kooban oo risaq iyo nolol uu u raadinayo, cadadka ay naga hayaan dhallinyaradaas oo shacabkan Soomaaliyeed oo waalid iyo walaal la ah waa garan kartaan. Ayaga laftirkooda inay shaqo abuur u noqoto oy qashin iyo taariib iyo argagixiso inay ka badbaadaan wax lagu faano waay. Laakiin dhinaca kale waxaan ka codsanaynaa adeerow ilmaha ardada oo iskuulaadka ka baxayo jidadka goynaya, ixtiraam jidka, habka loo maro, seedka waddada aad ku leedahay seed aanan hamarin, oo ixtiraam naftaadaa khatar ku gelaysa. Maalin la arka meydkiinna ayaan soo qaadnaa. Dadka aasidaan ilmaha iyo waayeelka iyo hablaha aad xambaarsantihiinna meydkoodaa maalin la arko aad ka talisaan oo sabab u noqotaan. Waxaas maxaa keenaya? Waxaad diiday inaad jidka aad leedahay aad marto, waxaa ka door biday inaad kontramaana marto, waxaa ka dhalatay shil naftaadina ahligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad wadeen ahligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxadar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan.